caawa oo ahaa taageerada xildhibaanada beesha Sure iyo Biimaal oo runtii aan u maleynayo inaad hortiina ku aragtaan taageerada ay u hayaan jaaliyadda UK United Kingdom. Runtii waxaan u mahad celinaynaa marka hore akhyaartii iyo dadkii ka soo qayb galay. Waxaan u imaanay inaan hadda daarmano dadka cusub oo hadda la doortay. Intii dowlad jirtay waa jirjiray xildhibaano 20 sano, laakiin lama daarisin walba wuxuu jiray ahaa gunaha u imaaday. Hadda kuwa hadda la doortay waxaan jecelnahay inaan la xisaabtamno. Waa in la xisaabtamo. Kuwa shalay hayay xilka, xilka waqti yar ayaa la hayaa, laakiin waxaa laga tagaa wax la yiraahdo legacy. Inaad adiga ka tagtid, dadkaada wax u qabatid, ummadda wax u qabatid, iskuulaad. Waxaan jecelahay mar kasto qof kasta oo qabto in la yiraahdo warniyaha maanta waa qabatay, beritana waxaa uga tagtaa dadkaada sharaf iyo wax lagu xuso oo lagu soo xusuusto. Waxaan kale oo rabaa intaasoo xildhibaan oo dir ah oo ka soo baxday sanadkan inay Soomaali isku keeni karaan oo gobol la dhigi karaan. Intaa ka bacdi waxaan hambalyo u dirhayaa madaxdayada sharafta leh, xildhibaanadayada wadajirka ah oo beeshayada iyo beesha kale oo Biimaal isku jira, oo ahaa in xildhibaanada beesha Sure iyo beesha Biimaal inaan u hambalyeyno. Marka waxaan leeyahay marka hore hambalyo. Marka xiga waxaan maartay sharaf iyo qiimo leh beesha Sure oo si sharaf leh Biimaal walaalahooga ugu marti qaaday, halka ayagana waa u mahadcelinaya. Inkastoo aan looga baran shaqo badan, laakiin maanta waxaa laga filayaa inay arkeen challenge-ka uu leeyahay qabaa'ilka inay soo doortaan 20 qof xildhibaankiiba. Miisaanka ay leedahay berrina waxa weeye xildhibaanka aanay soo dooranin 10,000 oo qof oo degmadiisa ah inuusan soo fadhiisan doonin kursiga. Ninkii 10,000 oo cod maanta diyaarsada isagay u taalaa. Marka xildhibaanada qaran ee Soomaaliya oo dhan waan u hambalyeynayaa inta soo baxday, intii laga guuleystay ama lacaga lagu reebo ama awooda loo isticmaalo ama cod saxa ha ku hadheen, iyagana waxaan leeyahay quusanina. Shaqadu waa badan tahay, xildhibaan keliya maaha, xilal kale oo anigu aan ka mid ahay kuwa wax sugaya ayaa jira. Marka xilalka kale u soo diyaar garooba. Awa halkan wax yar ooga jeedinayaa, aan la dardaarmayaa walaalahayna ku soo guuleystay xildhibaannimada. Waxaan idin leeyahay mabruuk marka ugu horeyso jagadaa hesheen, jaga fiican Allah idinkaga dhigo, taa ku liibaantay Allah idinkaga dhigo, taad 4 sanood nabad iyo barwaaqo aad kula gudubteen Allah idinkaga dhigo, Ilaahay cadowga idinkaga qabto marka ugu horeyso. Aamiin. Tan labaad waxaan idin leeyahay magac xildhibaan ma aha magac yar, waxaad u noqoteen dadkiina, ma aadan u noqonin nafsadaada, ma aha dukaan idinka afuroteen, mi faanteen kolka. Waa in beesha aad mitishaan nin kastaba ninkiisa oo maanta kursi u haayo ama meel ugu jiro wuu ogyahay hadduu afka ka sheegin qalinuu ka sheegaa, mi faanteen kolka. Ma aqaano annaga beeshayada riisanka ay dadkeedii hortooda loogu joogsanaayo, yaa ay u aaminsan yihiin afkii baa juuqda gabay, mi faanteen taa macnaheeda aniga ma fahamsani. Inaan isaqoonin inaan istaqaanaba ee madaxda ka noqday waddanka xildhibaanada cusub iyo kuwii horeba, waxaan idin leenahay mabruub, Alla iyo baarak fii kuwa ku nabadgala, sareeda in nimcana leh, saan socdina leh, Ilaahay inuu ka wada dhigo. Aamiin dhaha. Xildhibaanada beesha Sure iyo Biimaal ee ah beelweynta Soomaaliyeed ee ku guuleystay xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose, waxaa kaloo aan aad ugu hambalyeynaa xildhibaanada heer maamul goboleed. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo. Dhex muuqano dadka kaloo dhan, Soomaalida kaloo dhan, dhammaanteen waa in wada sugana inta dadka dalka ku nool iyo dibadaha ku noolba kuligeyn. Accountability wax la yiraahdana wuu imaan doonaa kolay.
and hadal inaan sii wadwadno. Dunida waxaan ku leeyahay miyayna dhicin dardaaran waa haysataa. Walaashay Aamina Khalif ayaa ka hadashay iyo walaashay Istanbul intii iga horeysay, walaashay Faadumo. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, laakiin waxaan idin xasuusin doonaa beel walba inay mataleyso ama ay ku dhaartay inay dadkeeda u danqato aynan samaynin, in ay ayada keliya isku ekaysiiso xilka ee loo doortay. Maxaa yeelay waxaa jiro dhibaato badan, waxaa jiro baahi badan caafimaadka, jirada, maxala guri la'aanta, biyo la'aanta, iyo wax badan aad horumari karto dunida. Dunida waa kula shaqaynaynaa, waxaan ku leenaa hambalyo. Waxaan kaloon rabaa inaan u hambalyeeyo xildhibaanada Soomaaliyeed guud ahaan oo ku soo noqday, kuwa soo noqday iyo kuwa cusub oo yimidba. Waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed oo dhan hambalyo. Waxaan leeyahay xilkiina Ilaahay adduunkana idinku asturo, aakharana Allah idinku janneeyo. Waxaad qabateen xil weyn oo aad iyo aad u weyn. Waxaan wax badan ka hadalnay annagu xildhibaanada, waxa weeye dadku hadday yaqaaniin iyo haddii kaleba, xildhibaanadu waa sharci dejiyaha.